kuwani waa cutubyo ka mid noqon doona ciidanka komandooska gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr bilood oo diyaar garow iyo tababar ay ku qaateen xerada Turkisom ee Muqdisho. Kadib waxay maanta u ambabaxeen dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga tababarka komandooska ee Isbarta, halkaasoo ay ku soo qaadan doonaan tababarka aadka u sarreeya ee komandooska adduunka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale oo Turki iyo Soomaali isugu jira ayaa maanta ku sagootiyey garoonka Aden Cadde Airport. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ciidanka maanta baxayay kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda qaran. Difcadan hadda baxaysa waa difcadii toddobaad ee horinta koowaad ee aadaysa waddanka Turkiga. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba, waxaanu haynaa inaanu gacanna ciidanka ku dhisno, gacanna ku difaacna waddanka. Waa naga go'an tahay. War soo idinkama goona? Ma idinka go'an tahay? Ballan ma ku qaadeen dalkiina iyo diintiina inaad u dhimanaysaan? Anna waxaa naga ballana, haddii Ilaahay nagu simo, Ilaahay yiraahdo inaan idiin cadaalad samayno. Ciidan laguma dhisi karo, dad laguma hayn karo, khaasatan weliba rag u badan cadaalad la'aan. Cadaalad baa naga go'an. Kiina wax barta oo sida fiican u barta iyo kiina aan waxba baran inaana isku mid ka dhigin. Warbixintana waa naloo soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynayaa inaad tababar dhammaystiran oo dalkiina aad ku anfacdaan aad soo qaadan doontaan. Ciidamadii gorgor oo idinka horreeya Soomaaliya guul bay u soo jiideen iyo magac, adinkuna aad guul u soo jiidi doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay muhiimad gaar ah siinayso dib u dhiska ciidamada qalabka sida si loo helo geesiyaal difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu ka mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya. Waxaan u jeednaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababarkooda aasaasiga ahaa ku dhammaystay Soomaaliya, haddana u socdo Turkiga si ay u soo tababartaan, ay dalkooda dib u soo laabtaan. Waxaa saaran waajib tababarkaas in si fiican ay u soo qaataan, sidii taliyaha sheegay, dalka ku soo laabtaan, ay difaacaan dalka, dadka iyo diinta Soomaaliya. Inay difaacaan baa loogu baahan yahay. Waana fursad dad badan oo Soomaali ah ay helin oo idinka maanta hesheen. Fursadaan ka faa'iidaysta, ciidamada Soomaalida aan dhisayno waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda difaacaya way. Loogama taragalin cid kale inay dhibaato u geystaan dalkooda, inay mas-uuliyadii dalki ay qaataan, dalkooda difaacaan, cir iyo dhul iyo badba inay difaacaan. Dadkii difaac lahaa dalka dhiiggooda u huri lahaay waa idinka. Aniga dowlad ahaana diyaar baan u nahay inaan xuquuqdiina aasaasiga ahaa ilaalino. Ururka maanta ka ambabaxay dalka ayaa noqonaya ururkii toddobaad ee guutida 17-aad ee ciidanka komandooska gorgor. Cabdifitaax Cabduqaadir Akhyaar, SNA Radio, magaalada Muqdisho. Haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobolnimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobolnimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Malkaaga maan dhagan
anihi samandamin malka gamandagan anihi samandamin itana adbumelledin malka gamandagan anihi samandamin malka gamandagan anhi samandami itana adbumelledi anandulkaygo gachaku gudumnan hadi anandivatada dadasunka ku adkein hadi anandahantiyo miladaba udereran somalikamadalan hadi anandulkaygo gachku gudumnan hadi anandivatada dadasunka ku adkein hadi anandahantiyo miladaba udereran somalikamadalan ritmida kamanguran uniga upaman unin ritmida kamanguran uniga upaman unin umudahadan magaa ritmida kamanguran uniga upaman unin tumira kamanguran uniga upaman unin umadahadan magaa malaka gamandagan anhi samandamin malaka gamandagan anhi samandamin itana adbumelledin gachaku gudumnan hadi anandivatada dadasunka ku adkein hadi anandahantiyo miladaba udereran somalikamadalan hadi anandulkaygo gachaku gudumnan hadi anandivatada dadasunka ku adkein hadi anandahantiyo miladaba udereran somalikamadalan ritmida kamanguran uniga upaman unin ritmida kamanguran uniga upaman unin umudahadan magaa ritmida kamanguran uniga upaman unin ritmida kamanguran uniga upaman unin umudahadan magaa malaka gamandagan anhi
samandami malka gamandagan anni samandami itana adpumelledi